بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ومعلن عباس معهد كهيان إلكترونيكس كمان هي معهد كلوية قانو هيان إنستيتوت أوف إنفورميشن تكنولوجي ومعهد كعلم أنا كيوسو قد بناي قديسة مع عباس هري وحن وصل ذي عشرة يعني كوبيك بوج أها اتحانها وحن هري وصل قالنا أيتم كم بني قاب كلوا أبوره وحاك ولا كوسو قالنا عشر كحجي قاب أيتم عن سيرفس كم قاب ألعاب كوتا لبقارك لو ديوان جديد دمان لغو قرا كويك بوك غودي هيسا اما ستور كو حكو يالو ادم بقار كسي كويك بوك لغو قرا ما عشيغا نوعا او يهي يو تيردا كاتالو ان اي قيمه شيغا سي اي مينيس ادم قاب كلو ان لو سو ديوان جديد هورا سو قادن عشر كان ايتما سيرفيس كو حكو خيغون سو قادن كرييت سيلز ريسيت او اها قاب قف معميل لعق وتقاب قلاب لوغي ايبيو وحا كلو سو قادن كرييت انفويس او معنيد اي هيد قف معميل او ان لعق هيسنين قاب كدينت لو سيو اما انت وحا قادن ان هدولها ادمو qaybtan ay ku qorantahay receipt payment. Receipt payment hadii sharaxaad yar oo kooban aan kaasiyo qof ayaa deyn siisay, waxaad sugeysaa qofka marka deynta aad inuu ku keeno oo deynta uu iska bixiyo. Credit invoice waxaan ku soo qaadanay qofka macmiilka marka deynta la siinayo. Qaybtan receipt payment kan waxaan ku qaadanaynaa Abdullah Ahmed qaabka qofka deynta markuu keeno looga diiwaangeliyo ama looga saxo deynta uu keenay, loogana tiro buugii deynta ahaa. een halkaan had waxa ku qoran arkaysa $750 deyn ah inay ka maqan tahay cidii lagu leeyahay marka aad warbixinteeda kooban inaad aragtana waxaan imaaneynaa report meesha ku qoran tahay customers and receivables meesha ku qoran tahay gaar ahaan halkaan waxaan imaaneynaa ku qoran tahay customer balance detail een qofka deynta lagu leeyahay soo xaqiijinaysa magaciisa qofka uu yahay waayo halkaas lacag oo kaliya kuugu qorneyd halkaan wuxuu ku leeyahay in kaliya salaad invoice deyn ah ku leedahay taariikhda asiisa deynta xilligaas ayaa ahayd een invoice numberka ma warqada deynta ku siisan waa ka boon numberkeeda account receivable waa deyn wax maqan $750 ana qofkaas aan ku leenahay ila fiin marka qofka lacagta uu keenay lacagta aan rabaa inaan ka saxo deynti qofka lacagta marka uu keenay deynta waxaad ku dhufanaysaa halkaan ay ku qorantaa receipt payments markaan imaano waan sugeynaa wax yar waxaan soo bixi doonaa form oo formka loo yaqaan formka lacag qabashada waxa loo yaqaan customer payment waa qaybta lacag bixinta qofka macmiilka deynta lagu leeyahay received from aku qoran halkan macneedu waxa waa qofka lacagta aad ka qaadeyso magaciisa aad ka dooranaysa yusuf aad yaa doorto halkan waxba kuma soo baniga wuxuu ku leeyahay ninka la yiraahdo yusuf diano unpaid invoices macna wax deena kuma lihid laakiin hadii aan salaad doorto halkan wuxuu ku soo qori doonaa een salaad waxa lagu leeyahay wuxuu ku leeyahay halkan kooda bishii kowaad 2023 oo invoice number ama phone number ku aha number 1 ninka la yiraahdo salaad waxaad ku leeyahay $750 welin waxba kuma soo bixin $750 waa lagu leeyahay hadda markuu doonaa lacagta inuu bixiyo lacagta laba nooc ay noqonaysaa in qayb kamid ah uu ku siiyo lacagta ama $750 kaba hal mar inuu ku siiyo tusaale waxaan ka mitilinaa asagoo $750 qayb kamid ah bixinayo qaybna aan ku lahaanayno qaabka lacagta uu bixinayo halkan ka dooran kasoo qaad cash oo kale lacagta kuu siinay halkan oo kale waxaan ku qorinaa receive a payment amount oo lacagta qofku bixinayo salaad wuxuu ku dhawaa walaal waxaan soo helay lacag leegta $750 kontanka ka igu lahow waaye dhimma lahaa leena marka qaybtan hoos dhimaanaysa oo memo ay ku qoran tahay waxaan ku qorisaa qofka lacagta ka qaaday qofkan lacag qabtaha waa aniga oo ah cabaas qofka lacagta aan ka qaaday waa kii ka ninka yiraahdo salaad lacagta aan ka qaaday waa $750 nooca aan kaga qaaday waa cash taariikhda lacagta aan ka qaaday waa taariikh 10kii markii hore aan ku baranay deynta inuu bixiyo laakiin waa u saamixi waayse dhammaan inuu wada keeno qayb ka mid uu keenay maadaama $750 oo dhan uu keenay kuma aad keenin dhib ma laha inta kalena waan ka sugeynaa halkan reference name reference-ga waxaan ku qorinaa warqadda caddeynta lacag qabashada lambarkeedan ku qorinaa 1001 waxaan iska leenaysaa waa serial number oo qofku markuu lacag ku keen lacagta uu bixinayo warqada loo jaraa cadeynaysa lacagta qayb ka mid ah inuu bixiyay hadda iskuulada oo kale markaa joogta waa aragta markaan lacag bixinno oo kale oo xafiiska lacag qabashada aan tagno warqada ayna siiyaan oo cadeynaysa lacagta inaan bixinay qaab noocaas oo kale ah waa serial numberkii oo qaybta lacag bixinta ugu dambeyn waxaan dheheynaa qaybtan ay ku qorantahay safe and close markaan ku dhufanno sida caadiga ahayd kubig buuga shaqo walba oo aad qabato wuxuu leeyahay qayb loo yaqaan warbixin ama report halkan hadda waxa uu kuu sheegay account receivable marka hore waxaan nagu qorneyd lacag leegta $750 hadda waxaan leenahay report ama warbixin nasii oo sheegaysa qofkan $750 goor muu bixiyey seebuu ku bixiyey waxaad imaaneysaa qaybta kale oo reportku qoran tahay kadib waxaan ku dhufanaynaa sales meeshaan ay ku qoran tahay gaar ahaan markaad report imaado waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoranta customers and receivables kadib halkan soo raacaysaa
waxaad imaanaysaa customer ee qaybtan ay ku qoran tahay customer balance detail. Customer balance detail markaa imaado waa sugeysaa marka wax yar in yar markaa sugto warbixin buuxda ku siin doonaa. Halkan wuxuu ku leeyahay ninka la yiraahdo Salaad invoice diin ayaad ku lahayd taariikhda xilligaas markay ahayd invoice markan wuxuu ahaa number one. Halkan waxaa ku qoran tusaale account receivable waa diin inay ahayd lacagta $750 ayaa ku lahayd marka balance ku qorna qofku wuxuu ahaa $750. Halkan waxaa ku qoran paymenti oo ah qofkii lacagtii inuu bixiyey taariikhda markay ahayd taariikh 10/01/2023 warqadda caddeynta lacag bixintana lambarkeedana waa kana. Halkan waa account receivable deynta uu bixiyey qofka $700 uu keenay waa minus marka $750 laga jaray $700 halkan waxaa hareys $50 total lacagta guud ee hadda lagu leeyahay Salaad ninka yiraahdo waa $50. Contankii markuu bixinayo sidoo kale isla waxaad imaanaysaa haddii la idmo meeshii ay ku qornayd receive paymenti. Receive paymentiga markaad imaado qofkii wuxuu rabaa inuu lacagta ku harsaneed iska bixiyo $50. Contanka naftikiisaba qayb qayb uu bixin karaa dhammaan uu wada keeni karaa. Laakiin anaga hadda waxaan ka mitelinaa tusaalaha cashirka in qofka lacagtii uu wada keenay macnaha $50 ee ku harsaneed in hal mar uu ku wada keenay. Halkana soo furaysaa cididan waxaan ka doonaynaa ninka yiraahdo Salaad. Salaad wuxuu ku leeyahay original halkan original amount laga soo gaabi deynta marka hore waxay ahayd $750 laakiin amount due lacagta hadda lagu leeyahay waa $50. Haddii kontanka uu bixinayo halkaasaa ku qoreysaa nooca lacagta uu kuusiiyey kontankan waa sheegaysaa. Ani hadda waxaan leeyahay kontankan wuxuu igu soo tuuray qaab ii dahab oo kale ah ii dahab aan dooranayo halkan ii dahab aan kirig siini kadibna waxaan sameynaya halkan aan ku qori doonaa lacag qabtaha amakaa sheerka aniga ayaa ahaa oo qofkan lacagta ka qaaday. Halkanna waxaan ku qori doonaa warqadii xaqiijinaysay qofkan lacagta in laga qaaday. Halkanna waxaad ka dooranaysaa safe and close taariikhdu ii keenay taariikhda hore waxay ahayd 10 taariikhdana 14 uu keenay leena lacagta halii u dambeeyey aakhir waxaan leenaha safe and close. Halkaas waxaad iga haysaa qofkii deynta in dhammaan uu wada bixiyey account receivable wuxuu kuu sheegayaa qofkan wax deyn ah in aan lagu lahayn oo meesha 00 ay tahay. Reportkeeni halkaas ahaa oo qaybta kore markaan ku laabano gaar ahaan customers and receivables oo aan kusii dhufano meesha ay ku qoran tahay customer balance detail wuxuu noo sheegi doonaa hadbilaha idmo in qofkan wax deyn ah aan lagu lahayn laakiin taariikhdii marka hore deynta dhaqdhaqaaqeed dhan wuu kuu sheegaa. Invoice Salaad ninka la yiraahdo hal mar ayaad wax deemisay bon numberku wuxuu ahaa number one taariikhdu waxay ahayd 10/01/2023 account receivable waxa waa deen $750 mar aasi deenaasi $750 ahayd wuxuu bixiyey mar $700 waxaa ku harsaneed $50 marna wuxuu bixiyey $50 waa 00. Salaad ninka la yiraahdo wax deen ah oo aad ku leedahay ma lahan wax deen bataatan oo macaamiil kale aad ku leedahayna maba lahanba haddii macaamiil tiro badan halkan ay ku qoran yihiin dhammaan uu kuusoo wada saari lahaa hebel uu ku dhihi lahaa ii deeminka. Saa darteed meeshaas waxaa noogu dhammaaday qaabka qofka lacagta markuu deynta keena ama deynta uu bixinayo looga saxo. Horey waxaan usoo qaadanay qaabka kambaniga loo soo abuuro cashirka kale ku xig waxaan kusoo qaadanay qaabka baqaarka alaabta taallo loogu diiwaangeliyo ama loogu qoro quick booga si loogu sheego magaca shayga, noociisa, tirada ka taalla baqaarka, qiimaha aan sii iibinayno si asagana si automatica oo noogu xisaabiyo. Cashirka item service-ka cashirka kuxiga waxaan ku qaadanay sales create sales receipt oo ahaa asagana qaabka qof markuu alaab ka iibsanayo cashina lacagtan uu wato oo wixii cash aad kaga qaadanayso. Create invoice asagana waxaan kusoo qaadanay qaab qof macmiil ah markuu ku yimaado oo uu doonayo in deyn aad siiso walaalow deyn isii lacag mahayi xilligaas aan bixinayaa qaabka loogu qoro deynta. Receive paymentigana waxaan ku qornay qofka marka hore deynta naga codsaday marka deynta uu bixinaayo oo aan ka saxayno cashiraha soo baraad kalgare dhammaan waxay ku wada jiraan youtube-ka ciwaankiisa waa Macalin Cabaas aniga kula hadlayo waa Macalin Cabaas Cabdiqaadir Cali ku nool magaalada Kismaayo waxaana barak ahay macalinka ahay macadka loo yaqaano Hayan Institute of Information Technology oo ku yaallo guulwade gaar ahaan Kalkaal. La soco cashirada kale insha allah.